محكمه gobolka Tawdheer ayaa maanta lagu burburiyay 515 dhalo oo khamri ah kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliska Soomaaliland gar ahaan gobolka Tawdheer tan iyo xigeenka ciidanka booliska ee gobolka Tawdheer Yuusuf Shire ayaa ka warbixiyay khamrigaasi lagu burburiyay maxkamadda gobolka Tawdheer waxaana u mahadnaqay qaybaha garsoorka ee maxkamadaha gobolka iyo sidoo kale ciidamadii booliska ee gobolka Tawdheer ee sameeyay howlgalkaasi lagu soo qabtay khamrigaasi halkan waxa maxkamadda iyo raanti boolsku ay lagu xukumay ama lagu burburinaya qamri dhan 515 litir kaasoo ah qamriyadii uu ciidanka boolsku ka soo qabtay meelahi lagu xaseeyay ayda iyo buholo iyo godad iyo meelo cidla isla markaana aan cid lagu qabanin laakiin qaar la aqoonsaday oo la daba joogo waa sidii caadada gobolku iyadoo hadii jeeraale uu xil weyn iska saaro taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland iyo taliyaha qaybta gobolka Tawdheer inta ay xil iska saaraan iyo mas-uuliyiinta saldhigyada laamaha dhammaan booliska gobolka Tawdheer ay xil weyn iyo dadaal weyn aan u galo in hadii jeeraale maandooriyahaas oo waliba badankiisu dhacsan yahay oo mar ilaahay inaga xaraantinimeeyey oo mar ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay haddana nafteennii iyo maalkeennii iyo ubadkeennii iyo aakhiradeenniiba fasahaadinay waxaanu markaa insha allah horena u ballan qaadnay inaan dagaalkiisa sii wadi doono waxaan aad u salaamayaa bahda isxaafadda oo hadiya jeeraale heega iyaduna noo ah waxaan aad u salaamayaa oo aan maaragtay iyagana hambalyo u dareynaa dadka gacansiinta nagula shaqeeya ama dhagaal noo ah ama indhaa noo ah hadiya jeeraale xumaantaas ka dhiidhiya inay soo gasho dadkooda iyo gobolkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay fasahadiso ilaahay baa mahad leh halkan hore waa uga daawateen iyadoo hore loo xukumayo oo eedaysanayaashiina lahayo way dhacdaa in mara eedaysano uu fakado ama la aqoonsan waayo uu ka cararo ama uu meel cidlaa iyo ay cidlaa loogu tago markaas waxaan la burburinayaa maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aanu godadka iyo ayda iyo cidlada ugu tagnay ayuu ka mid yahay wixii horena horaan loo xukumay waxaa xukunkiisa iyo dadejintiisa oo iyaduna maaragtay markiiba waajibaadkeeda ka gudata aabbaa u mahadsantii dhammaan dadweynahana waxaan leeyahay waxaasi waafidmo warisha iyo dhegtaba ha lagu hayo ha la soo sheego ha la ilaaliyo insha allahu tacaala ha la iskugu wada tagaanu leenahay waa wax laynagu fasahaadinayo waa waxaa dalka kale laga soo waariyayo waa waxaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maaragta ilaahay naga xaaraantinimeeyey waa waxaas dayarteenni fasahaadinaya waxaa dheer iyadana xashiishada oo hore u aragteen oo aanu iyadana ma aragtay hadii jeeraal booliisku soo qabto ama gacanta ku soo dhigo Khaliil Barra Uraan TV-ga qaranka Soomaaliland magaalada Burco.